hay'adda horumarinta warbaahinta istaar ee marka loo soo gaabiyo loo yaqaano SMDC ayaa Muqdisho ku qabatay dood cilmiyeed ku saabsan baabi'idda bii'ada Soomaaliya saameynta ay ku yeelato dadka iyo dunida sababaha keenay halka suurtagalka ee lagu badbaadin karo deegaanka. Kulankan dadweyne oo ka qayb ahaa madalo wada hadal ay ku minaysaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, gaar ahaan qaybta deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, aqoonyahanno baratay cilmigan deegaanka ee qaybaha kala duwan ee bulshada. Dood cilmiyeedkan oo si weyn doorka lagu faaqidayay xaalufka deegaanka iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaa waxaa inta ay doodu socotay halkaasi hadalla isugu biyo shubanaya horumarinta bii'ada iyo sida looga hortagayo xaalufinta dhirta ka jeediya mas'uuliyiintii doodda ka soo qayb gashay. Waxaana ay soo bandhigeen waxyaabaha keeni kara xaalufinta deegaanka iyo sida macquulka ee looga hortagi karo. Baabaa deegaanka markaas si guud u hadlo, wuxuu ku saabsan yahay in la baabi'iyo deegaanka iyadoo hoos loo dhigayo resource-ga kheyraadka aan haysano. Kheyraadka aan haysano waxaa ka mid ah inaan haysano hawo nadiif ah, iyo inaan haysano biyo nadiif ah, iyo caro nadiif ah aan wax ku beeran karno, wax ka soo saari karno. Haddii deegaanka ama bii'adii aan ku nooleyno loo geysto baaba, waxay ka dhalanayso inaan weyno hawo nadiif ah aan ku noolaano, taasoo keeni karto inay hawadu wasaqoodo ama diqoogo hawada ay ka dhacdo. Waxaa kaloo saameyn kale loo geysan karaa biyihii oo la cabayay ama ground waterka ahaa biyaha gunta hoose ku jiro ama gunta sare biyaha saaran oo kale in saameyn loo geysto. Waxaa kaloo saameyn loo geysanayaa iyadana caradii oo ah meeshii oo aan wax ka soo saaranayn noolaha dhan oo ku noolaa. Marka waxaan dhihi lahaa, maxaa lahaa, barnaamijkan aad ayuu muhiim u yahay in dadka lagala hadlo oo loo sheego, in lagu wacyigeliyo inay deegaanka ka ilaaliyaan dhibaatooyinka oo ku saabsan in noocyada ka mid waxaa ka mid ah inay ka horta dadka iska ilaaliyaan, maxaa lahaa, deforestationka oo ugu horeeya dhibaato weyn ku haya maanta deegaankeena Soomaaliya. Deforestationka waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah inay dadkii aada u bateen. Dadka markay bataan waxay u baahanayaan inay isticmaal badan sameeyaan. Isticmaalka badan ay sameynayaan waxaa ka mid ah inay u baahdaan maxaa la guryo ay degaan. Guryahaas ay degayaan waxa laga sameynayo ama waa dhirti in la jaro loo baahanayaa, dhirti in la jaray naqaneysaa. Waxaa kaloo loo baahanayaa maxaa lahaa in furniture ama qalabyo oo guryaha la dhigto oo isheeg in loo baahdo. Iyadana waxay keenaysaa in dhirti la jaro. Dhirta baahida ugu weyn oo loo qabo waxay tahay in cunto laga helo, in maxaa lahaa ay ku nool yihiin noolayaal oo ka mid yihiin duurjoogta. Duurjoogta haddii geedahaas meesha laga jaro way ka baxayaan, waxay ku qasban yihiin inay ka nabad guuraan, ay ka tagaan, maadaama ay meesha ka heleen nolol ay ka mid tahay cunto iyo biyo nadiif ah. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah haddii ay waayaan duurjoogta biyo nadiif ah, webigii lagu shubo, qashin lagu shubo ama la wasaqeeyo oo sun lagu shubo oo micnaha maxaa lahaa warshadihii oo kale inay wasaq ku daadiyaan webigii, waxay keenaysaa iyadana in la waayo biyo nadiif ah. Taasna ay sababayso inay macnaha meesha ka baxaan duurjoogtii, noolihii meesha ku noolaa inuu ka baxo. Waxaan aad u bogaadinayaa barnaamijkan oo dadka loogu faa'iideeyo oo loogu wacyigeliyo. Marka soo jeesto waxaan dhihi lahaa waa wax aad muhiim u ah in dadka lagala hadlo oo loo qaada, loo kala dhigo oo loo fahansiiyo si ay u ilaaliyaan deegaankeena, muhiimad gaarna loo siiyo deegaanka. Waxaa ka mid ah pollution-ka ama maxaa la yiraahdaa qiiqa lagu daayo hawada, taasoo ay dhowr nooc ay isugu jiraan. Marka koowaad, baabuurta duqowday ee magaalada yaalla, waad ognahay wadamada kale adduunka haddii aad booqato waxaa jira limit ama sanad yaa jira gawaarida hadday dhaafaan aan magaalada lagu isticmaali karin. Waxaa isleeyahay hadda dalkeenna intaan ka warqabno ma jiro maxaa la yiraahdaa sharci xadidaya oo maxaa la yiraahdaa ay baarlamaanka baasgareeyeen, ma jira. Sidoo kaleeto matoorada la isticmaalo, shidaalka aada loo isticmaalo, waa wada aragnaa matooro waaweyn magaalada dhexbartameheeda yaalla, laba dhibaato ayagana uu ku leeyahay deegaanka. Marka koowaad waa qiiqaas uu hawada ku daynayo oo laga yaabo guriga dariskiisa inay caruur ay ku nool yihiin iyo dad waayeela, waxaa laga yaabaa inay xanuuno fara badan ay ka qaadaan. Nambar labo, isla matoradaas waxay sababayaan noise ama qaylada oo lafteeda ka mid tahay waxyaabaha deegaanka maxaa la yiraahdaa dhibaatada u geysta. Sidoo kaleeto qashinka lagu shubo magaalada gudaheeda iyo badda lafteeda, waxaan wada aragnaa in degmooyinka ku xeeran badda ay inta badan isticmaalaan in inta qashinka qaadaan ay badda ku shubaan.
أما لفته حجرت السنة دي هو الصعدة في 2020 هي هذا لفته كم إذا يوين كم إذا لفته ضد بقى كونتركت كسيان ضد كاس أنتي قالان وحكوش بام بدأ وان كله هذا الناي إلا هاي برايم مينستر يقارتي مركز دم بوحلو قول استي إن الجوجيو إن الله على قشن كمال لقوش بام أو محلي رادا لقوجيو إن بدأ لقوش بام وضد كونتركتر كعال لقوجيو إن بدأ يكوش بام ama laftooda ay ku shubaan meelaha banaanka ah ee waxa jir jirtay eriyadan jasiira agteeda meel weyn oo qashinka lagu shubi jiray hadda waa la baabiyay oo maxaa la yiraahdaa ma jirto waa hayna ay talaabo u agaasinka iyo gobolka ay isla qaadeen ee sidoo kale waxa kamid ah xaalufinta dhirta oo aan ka hadalnay oo ay qayb ka tahay dadkii inay kan nolol ka raadsadaan kuwa qaarna ay ganacsi ka raadsadaan geeda jarista intaas oo isku dareeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadku ay sababaan maxaa la yiraahdaa saameyn kara deegaanka ama dhibaatooyin badan ku yeelan kara ama laftooda ku yeeshay sida hadda aragnay deegaanka ugu dambeyntii dadkii ka soo qayb galay madashan ayaa su'aalo ku saabsan mowduucan waxay ka wax ka weydiiyeen mas'uuliyiintii hormuud ku ahayd doodan oo ku saabsanayd horumarinta bii'ada ee ka socotay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka maxaa waxaan rabaa inaan weydiiyo meelaha ugu badan ee bulshada laga jeheeyay waxa kamid waxbarashada maadaama aad tihiin boolisyo badan aad dejiseen oo ku saabsan maaragtay dhibaatooyinka deegaanka in laga hortago aragti waxbarasho oo ku salaysan macnaha basically ku salaysan in macnaha Soomaali ahaan qofka muwaadinka laga soo dhiso waxbarashadii loogu soo sheego in maaragtay dhibaatooyinka ay bulshada deegaanka u geysan karto ma jirta aragti macnaha waxbarasho oo maanta iskuulada ama dalka ama manhajka dalka ku jirta oo ku salaysan dhibaatada xaalufinta deegaanka ama dhibaatada bay'ada oo arrintaas wax ka qabateen magacii waa Cabdiciis Maxamed Idriis sharaf ayay tahay maanta inaan ka soo qayb galo kulankan aad muhiim u ah bulshada loo su'aalooda qaba aniga su'aasha koowaad waxay tahay sidee loogu sameyn karaa bulshada si ay u sameeyaan reforestation ama dib u dhireyn inay sameeyaan sidee loogu dhiirrigelin karaa bulshada midda labaad waxay tahay sidee loogu heli karaa bun hadii la waayo beddelkiisa la waayo dadkan waxa ku baahiya ku qasbtay inay dhirta jaraan dhirta ugu weyn waxyaabo ugu weyn dad sameeyay dadkaysa uu sameeyay maxaa u qorsheysan dawladda inay sameeyso inay soo saarto waxyaabaha kale natural resources-ka oo uu gaas uu ka mid yahay inkastoo isaga saameyn kale uu leeyahay laakiin xoog la saaray forestiga duurka ama xoog la saaray natural resources-ka oo gaaska uu weeyahay maxaa u qorsheysan in ay soo saartaan dadkana ay ugu faa'iidaan insha Allah horta annaga environment ahaan wadankeena aad u liidanaa oo wacyigelin badan ma jirto sidaan hadda wadanka ka arkay waxyaabaha ugu yar oo agaasimaha weydiinaya waxa waa hal su'aal aan qabaa markuu roob noo do'o waxa jiro meelihii biyihii mari lahaa in bac ay xirto marka arintaas waa wax ugu yar aan qaban karno ileen annaga awood badan ma leenaa wadankeena oo wax badan aan ku qabano marka arintaas aan weydiin lahaa seexan looga gaari lahaa doodan ayaa waxay noqonaysaa doodii afraad ee qabato hay'adda warbaahinta Star iyadoo taageero ka helaysa boqortooyada Norway waxayna doodan ka mid tahay doodaha kala duwan ee hay'adda u qabato bulshada qaybaheeda kala duwan Anas Maxamed Soomane Rais TV Muqdisho Dalmar waa isbitaalka caafimaadka dadweynaha daaweyntooda aan ka daalin isbitaalka Dalmar dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo doktora ka shaqeeya taqaatiirta ma dahdo markastu waa ku diyaar cudurkii laga dayrsho degdeg bay u baxshaan isbitaalka Dalmar indhihii deymadooda aragooda daciifo isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan Dalmar Hospital waxaa kugu diyaara dhaqtarka wadnaha dhaqtarka kelyaha dhaqtarka caruurta, dhaqtarka haweenka, dhaqtarka indhaha, dhaqtarka ilkaha iyo dhaqtarka qalliinka guud. Isbitaalka Dalmar waxaa ka hawlgala dhaqaatiir ajnabi iyo Soomaali ah. Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen. Mana waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'irtu wax baraay. Doonayo la xariir dadweyne u hamugaanina isbitaalka Dalmar. Isbitaalka Dalmar.